halkani waa telefishinka City waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexda magaalada Jowhar. barnaamijka waxaa si wada jir u daadineya anigoo ah Saraad Xuseen Sahre Wadan iyo weliba Maxmuud Cali Cumar Taacaad. qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka xogeenka beeraha iyo Shabeelle oo farin adag u diray hay-adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha Hir Shabeelle oo matoora ku wareejisay beeraleyda gobolka Shabeellada dhexe. maamulka gobolka Banaadir oo amara ka soo saaray dhalinta ku hoobaysan midiyaha iyo la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in ay wax ka qaban doonaan dagaalada ka soo noqday Galmudug. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan inta uu socdo barnaamijka u diyaar garoobay isaga oo faahfaahsan. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. sida wararka aad ku maqlayseenba, shir laga daahfuray asteenta xariiqinta soo dimeedka maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. wado Maxamed Shariif ayaa ka warramaysa. shirkan oo looga hadlaya asdaanta xariiqa soo hidmeenka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyadaasi, xubno ka mid ah guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo mas-uuliyiin kale. madashan ayaa laga soo howliyay howlihii kala duwanaa ee ka soo kala qabteen maamul goboleedyada qaar ee dalka. Khaliif Cabdikariin, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha dalka, ayaa ka hadlay ujeedka ay ka leeyihiin shirka laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. marka hore, markii la yiraahdo dadka soodin baa la sameynayaa, waxay u fahmayeen ma la yaabanayaan dadka inay shacabka la kala goynayo. laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. saad ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. xagga amniga, meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. saad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. waa hadafka loo socda nidaamkan 4x5-kana lagu baabi'in rabo. Faadima Maxamed Shariif, warbaahinta City. iyadoo laga soo kabanayo dhibaatooyinka uu geystay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa xilligani wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hir Shabeelle waxa uu farin adag u diray hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. warbixin umuurtaasi ku saabsanna Sakariye Cusmaan Cabdi ayaa ka waramaya. wasaaradda beeraha iyo waraabka Hir Shabeelle ayaa digniin u dirtay hay-adaha iyo kaambinyada wasaaradda ka caawiya arrimaha beeraha oo ay wasaaraddu sheegtay in aan la keenin xilliga loogu baahan yahay. wasiirka xogaanka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hir Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in hay-adaha ay ka mid tahay FAO ay ka gaawisay wada shaqeyntii kala dhexaysay. wasiirka ayaa dhinaca kale sheegay in wasaaradda aysan marnaba aqbali doonin kaambeyn qalabkiisii uu soo daahay ee loogu talagalay in lagu wareejiyo wasaaradda lagu dhexeeyo magaalada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la saxo arrintaasi. waxaan jeclahay halkan inaan fariin ugu diro FAO. aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqeynteenna, balse waxaa jira gaabis badan. dowladda Hir Shabeellena ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo mid madow. sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beeraleyda waqtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhex taallo aan wasaaraddu ku soo gaarsiinayn. dowlad goboleedka Hir Shabeelle wasaaradda beeraha ma aqbalayso arrintaas. fariintaas waxaan rabaa in ficil ay ku beddelaan oo ay arrintaas saxaan. sidoo kale, sidaad ogtihiin, xilliga lagu jiro waa dayrti. xilligan abuurka dayrti loogu talagalay ee aan ku ballanay ganacsatadii u tartanta ee ku guulaysatay, haddii aan weli abuurkaas la dhiibin, macnaheedu waxay tahay waa garan kartaan arrintaas in wax laga beddelo. sidoo kale, abuurkii la siiyey 24-kii ka iskaashato Beledweyne iyo Jowhar dib u dhac badan ayaa ku yimid.
hubnaantii abuurkaasi iyo sugnaantii abuurkaasi waxa lagu kala saari lahaa waxay ahayd shaybaarkii aan sugaynana welina ma soo gaarin haddii kambani loo soo dhiibana waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo soo gaarsiiyo. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Isla wararka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan hurdi jirnaa. Wasaaradda waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa agab matoor ah waxay ku wareejisay beeralayda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cumar Guux ayaa ka waramaya. Waa wareejinta matoorada waraabka beeraha oo ay la wareegayaan beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, waxaana wareejinaya wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan xubno ka mid ah wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle, iyo qaar ka mid ah beeralayda lagu wareejinayay qalabkan ayaa goobjoog ka ahaa kulankan lagu kala wareegayay matooradan waraabka ah. Qaar ka mid ah beeralayda ayaa ugu horreyn ka mahadceliyey matooradan wasaaraddu ay ku wareejisay wakiilna ay kaga ahayd hay-adaha deeq-bixiyaasha. Waxayna guddoonsiiyeen laba matoor, ilaaha ku mahadle maamulinta oo gobolka iyo wasiirka oo xaadir ah ayaa nagu wareejiyey wabilahay tawfiiq. Iyo Jeefa ay nagu guddoonsiisay matoor biyo, anoo kasoo baxay tuulada Gaafay. Matoorada waxay noo tari karaan khudaar ma ogiye beeraha koro oo waxagee waxba kama galaan. Waxay khudaar waxaas beeraha dowlo ninkama ogumaane beer fog waxba kama galaan. Waxba ku kordhinayaan inkastoo tuulada baaxad weynta hal matoor waxba ka keenayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka warbixiyey matooradii ay horey wasaaraddu ugu wareejisay iyo waxa ay muhiimka u yihiin kuwa hadda ay wasaaraddu ku wareejisay beeralayda gobolka. Waa markii saddexaad inta aan goobjoog ka nahay ee wasaaraddu ay dhiibayso matooro iyo agabyo kala duwan iyo khudaar noocyada kala duwan. Marka aad ayay u mahadsan tahay Jeefa, waxaan leeyahay waxay mudan tahay inta badan howlaha Hirshabeelle in loo wakiilo maadaama ay deegaankiina joogto dadkana ay ka warqabto. Taas intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin ugu diro FAO. Aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynteenna, balse waxaa jira gaabis badan. Dowladda Hirshabeellena ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo mid madow. Sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beeralayda waqtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhex taallo aan wasaaraddu ku soo gaarsiinayn. Dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda beeraha ma aqbalayso. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ximooy ayaa sheegay in dadku xilligan ay haysato dhibaatooyin xoogan, waxaana uu fariin u diray hay-adaha gargaarka bixiya. Dadku waxay u baahan yihiin waxqabad, dadku waxay u baahan yihiin garab istaag, dadku waa dad iska beeralay ah. Waxaan leenahay walaalahaydan waa taagan tahay, ilaahun baa ummadda baahay tiri kara, balse dadkii sidad u soo xilqaanteen ayaan anakana idin la garab taaganahay. Ka wasaarad ahaan waxaan jecelnahay hadduu alaha wadal ogolaado sidaan iyo si kasii wanaagsan in ummaddii iyo dadkii iyo deegaankii ugu adeegno waxnagu qabano. Cumar Guxurbaynta City. Jubbaland ayaa baaq adag ka soo saartay xaaladaha abaare ee gelgashay deegaanka ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa ka waramaysa Shamis Cabdi Geedi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, ayaa biyo gaarsiiyey dad shacab ah oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo barakacayay deegaano ka tirsan degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dadkan waxaa wey hadda waxay kasoo jeedaan qaybna waxay kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, qaybna waxay kasoo jeedaa Jubbaland. Waa isku duwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland oo gaaray degmada Baardheere, waxaana uu qayb ka ahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee shacabka halkaasi ku sugan gaarsiiyey biyaha. Isku duwaha ayaa sheegay in shacabka guud ahaan ay wajahayaan xaalado kala duwan, waxaana uu intaasi hadalkiisa raaciyey in dad kale oo aad u far badan ay soo socdaan, kuwaasi oo ka soo kaxaya abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Sidaa u jeedaan waxaa u sameynay biyo dhaamin, waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah gacan caalami iyo mid muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo mid federaalka labadaba. Dadkan afar sano waxaa waaye wax masiga oo u baxay ma jiraan, awal waxay ku noolaayeen masigadii abuurtaan bay bakaar inta gashtaan bay ku noolaayeen, xoolihii way ka dhamaadeen, beerihii uma bixin. Dadka hadda kuwaan hadda imaaday maana kuwa kalena way soo socdaan.
وحوي إلهي سبحانه وتعالى وحوي لمكة سكر قرتان أيا يدين قرقاريا وحالين نهاي دوي محوها إن مكة عدا وحالها حارة يعني الله الله سياسيين تصوماليات سياسيين تصوماليات دتك وحوي دتك يدين كأو هيدا نحل بانك يا أو هيدا محوها وزير هذا أو هيدا ويا دتك الوزير ذي حل بانك وهيدا هذا رمضان إذا المامور يسال مجرته وحوي إن هذا أنت إسكاشتان dadka waxa uu hadal waxa ka soo jeedaan qaybna waxa ka soo jeeda qofka galbeed qaybna waxa ka soo jeeda jubaland ee dadka hadda raaw inay maamulka qabtaan oo lacagaha badan ku bixinay inay kursi ku helaan waxaan dhihi lahaa lacagta ku bixiya dadka idan la dhashay badbaadiya markaas ilaahay baa idin siinaya maska fiican iyo shaqo fiican oo heshaan insha Allah biin Allah kariim dadka waxay degan yihiin meel aan u dhow degmada baar dheere شمس عبدي جيدي ورباهن فستي مسؤولين كتير سن دولة جولات كجل مذك أي شيء إن أي وحكة قبان دونا دجال ذا كسر عصبان ذي أما بصار نقضي ما ملك جل مذك شمس عبدي جيدي أي كور ميس لطليها دين عامن يا مذحوينها دولة جولات كجل مذك عبدي شام عبد الله حبيب أي شيء إن maamulkaasi galmudug ay la dagaalamayaan falalka amni darada ah ee ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi kulan ka dhacay magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka mudug ayuu ka sheegay in qof walba oo qaska wada magaalada ay la dagaalamayaan waxaana uu tilmaamay in colaadaha ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulkaasi galmudug la xalin doono sidoo kale laga hortegi doono dadka nabadgelyo xumada ka wada deegaanadaasi deegaanada dowlad goboleedka galmudug ayaa xilliyada qaarkood waxaa ka dhaca dagaalo u dhaxeeya qaar ka mid ah beelaha wada dega deegaanada uu ka arimiyo maamulkaasi galmudug ciidamada waxay dhoban yihiin kuwaan kuma meesha aan dhoban dalka inay amaankiisa sugaan baa loogu talagalay haddii marka anagu amniga aan ka shaqayn weyno wallahi ayaga iimaanaya wallahi ayaga iimaanaya waa inii dhaart ayaga iimaanaya ayaga sugahaya hadda gudoomiyuhu wuxuu yiri doorashadii ma lama keenin karo oo ma iimaan ka dho oo amni daran loo keenin karin gudoomiyuhu amaanku waa iimaana ciidamada la keenaya nabad sugid iyo boolis iyo muxuu ahaayay gargar iyo dana baa la keenaa amaankuna waa fulaya laakiin maxaa la rabaa waranagu intaan la soo gaarin aan isceebsanno intaan ugu soo gaarin ma dharka la dhaqa haddii wasaq kugu taal dharka inaad dhaqataa waa muhiim muhiim waa dharka inaad meerato war intaan la soo gaarin dharka aan dhaqanno aan dharkayaga meeranno aan dantayada qabsanno aan shaqadayada qabsanno ammaankeena aan suganno haddii marka tiraadan lin kala dharka ii xiraaya ayada suuysa marka inta dharka inta lagu xiraayo suuq marka waxaan ku soo ururinayaa aan rabaa inaan taa uga baxo eedanku booliskaahi ma shaqayn karaan gaari dhashiika amarka ma dambi kama sugi karaan amni gaari suuga amni kama sugi karaan jeeb amni kama sugi karaan daba jeex amni kama sugi karaan waxay ka sugi karaan tuuga iyo ninka muxuu ahaayey waxaa la yiri wasaqda waxaa inta wasaqdu waa maxay wasaqdu waxaa weeye la soo la dhaqaay oo gobolka laga qabtay waa alkoolistaha waa tuuga waa ninka muxuu ahaayey aad u qaab daran waa inta waxa dambe amniga laga sugaa intii marka waxa yeesheen garbo garbo yeesheen anigu waxaan taa kaga baxayaa in aan anagu tashano run isu sheegno shamis cabdi geeti warbaahinta city maamulka gobolka banaadir ayaa amar ka soo saaray dhalinyarada ku weesan midiyaha iyo kuwa kale ee maandooriya ku dhex isticmaala magaalada warbixin umurtaasi ku saabsanna waxaa ka waramaya cumar guur gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kulan gaar ah oo isla xisaabtana la qaatay maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir kaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee xamar ee magaalada muqdisho kulankan oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sugidda nabadgelyada degmooyinka gobolka la dagaalanka maandooriyaasha ka hortagga rabshadaha dib u furista wadooyinka sida sharci darrada ah loo dhistay kor u qaadista nadaafadda iyo isku xirka degmooyinka afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar saalax dheere ayaa warbaahinta uga warbixiyey gabagabadii kulanka kulankan oo ahaa mid guud oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ku xigeenadooda iyo xogayaashooda
ونشر قدومينا يقدوميها قبل كبنادر احنا دوق مقالة مقدشو سيدو كلا قبجوكا ها قدومك حقينكا امنيق سياسة مامورك قبل كبنادر ايا وحا لساقو حق وريستي وحي اقبسو ماي مامولة دقموينك قبل كبنادر سند كي تغي ايو عقبضيها هوريالي يسيدو لو وجه ايو maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba ee xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir hadii ay noqon lahayd dhanka amniga nadaafada iyo bilic soo celinta intaba waxaa diirada la saaray in muddooyinkii dambe ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ku soo kordheen isticmaalka maandooriyaha dhalinyaro isticmaala iyo sidoo kale dhalinyaro iyaga ku hubaysan mindiyo iyo bangado kuwaas oo xeeb ka ah rabshadaha ee ka dhaca magaalada Muqdisho rabshadaha ka dhaca degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay isla garteen in la sameeyo hoggaan gaar ah oo la dagaala ee maandooriyaha iyo ka hortaga ee anshaxumada kuwaas oo dhawaan ka howlgali doona magaalada Muqdisho iyadoo aan furintan ugu faa'iideysanayno waalidiinta ku dhaqan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dalay caruurta iyagu ku hubaysan mindiyada bangadaha ee rabshadaha ka sameeya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caruurta iyaguna isticmaala maandooriyaha waalidiintooda in ay caruurtaas gacan ku qabtaan maalmaha soo socdana ay ogaadaan waalidiintaba in ay laamaha kala gidisan ee amniga iyo waliba ee hoggaanka cusub ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ka hortaga rabshadaha iyo anshaxumada ay howlgallo baaxad leh ka sameyn doonaan magaalada Muqdisho kuwaas oo ka hortagaya dadku iyagu isticmaala maandooriyaha iyo dhalinyarada ee dhibaatooyinka ay ka sameeyay Cumar Guxurbaynta City saraakiil ka tirsantay doorka qaranka ayaa tababar lagu furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo Wada Maxamed Shariif ayaa ka warramaysa tababarkan oo noo socon doono 3 maalmood laga bilaabo maanta si loo horumariyo xirfadda saraakiisha tayadoorka dalka ayay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka furtay kulan looga doodi doono horumarinta xirfadda saraakiisha tayadoorka dalka oo magaalada Muqdisho ka socon doono muddo dheer kulankan ayaa furitaankiisu waxa goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradahaasi inta uu socday tababarkan oo ah muddo 3 bisha ah ayay wasaaradda waxbarashadu sheegtay in qorshuhu yahay in guul laga gaaro arrimaha tayadhowrka qaranka waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideysano waqtigeena aqoon weydaarsi la qaadano inaan noqono dadkii safarada hadda idinka hadba safiir u tihiin tayadhowrka dalka yes waxdeena gadaal ka imaaday laakiin insha Allah wadin dadaal kaaneeti wada jirkaani aad u faraxsanahay runtii horta waqtigana saa u ilaaliseen wada jirkeena waxaan aaminsanahay wax badan ayaan ashif garay karnaa marka kusoo dhawaada weyn u furantahay tababarkeena Ilaahay waxaan ka baryaa inoo nala garab galo hooshaaneeti aanu ku guuleysano waana ku guuleysanayna because waxaan nahay together hal gacan aan nahay marka kusoo dhawaada waad mahadsan tihiin haday ka khasaartay kabar sadexda cashay meesha fadhiday ilaahay agtaaday ibr laga qor kabar laakiin dr abdullahi uu ku qor 100 kiiba 100 waad ku khasaartay meesha marka niyadda hal hagaajiyo waxa saxda ana hal qaato hadaan ku soo celiyo laba arin ba aniga muhiimsa waxa meesha ku jira nidaamka waxa la qoray hal la barto hal la qaato waraaqo inagaa buuxa markaste talabaad hal loo diyaar garoobo caqabadka inaga hor imaan doona aad iyo aad baad mahadsantihiin ilaahay subxaanahu wa ta'ala tawfiqad iyo waafaj Fadumo Maxamed Shariif Warbaahinta City xuraasiga wararka Soomaalida waa naga inta uu idin kaga imaanaya xaruntiisa dhexda magaalada Jowhar intuu socday barnaamijka waxaa si wadajir ah ku soo gudbinayay maxamuud cali cumar daacadi libaaha sahre cabdi xuseen sahre wadani danta kaamilada waa abuukar cali cadaabe abuukar yar ee farsamadii soo saarista waa guur tan intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xigaa nabadgelyo